أحمدوا قلديه معه هذه أحمدوا نسوا مال يد وياه يا وحوس سمينه هنا حد هذي أو دورش سمينه والله بالله حس يا أبو عم شيء أنا هالمامل كلارينا كل وقت زورنا أنا هذا عظم كل شيء يعني عد مامل كلو كهاري سماله السلام عليكم أنا سومالي يا واكبع سومالي أفك سومالي وابرت له أحمد مدوى نكى شلا يسوى سارة يسوى دول مي كسوى سارة يسوى ما عندنا واقيلنا يا وحن لا مركه إيه هوردي شلا هذا بدر كل جوجري ده ما عندنا جوجري ده هذا دتك جوجري ده الجوجري ده يا علي عمرو واي أي قال علي عمرو وذا نفنت علي عمرو إنه واحد جوني وسعى ما وحن ما قالك اسمعي وحنو تمام ملك جبلان كسعتا قب قابدي وقدم بس دورنا يو ما دحين هم مام ملك جبلان وعند ما أنت مشرحين سأخذ بدك جديد دونا نحل بعنا داسي جبلان ان شعبك مقدسو ayaan magroof kale la dhaxmaray ana wax ka weydinay bal sida ay u arkaan qaban qaabada ugu dambeysa ee Jubaland ka socota soo lagu dooranayo madaxweynaha Jubaland sidoo kale shacabku waxaan weydinay hadii Jubaland ay doorashadaas qabsato ee madaxweynaha la doorto in saameen ma ku yeelan doonta doorasho qof iyo codka ay dawladdu dhaxwado maadaama Jubaland iyo Puntland ay dawladdu dhaxo siimaadaan waa kuwan shacabka mqdisho oo arintaasi fikradooda ka dhimanaya waa dawlad macna war iyo waxa la haysa iyadu hadda diblomaasiyadeeda diblomaasiyadeeda hadda daciif waay dawladdu waxa la rabaa in diblomaasi ka dhisnaato meeshan ma aan waa lagu duula qoryaal qaadana ma aan waxa la rabaa hadal diblomaasiyada la rabaa siyaasada la rabaa yaa dabada ka soo riixay ninkan yaa garab siinay waxa soo dhan macna inay ogaato la rabaa dawladdu ma aan macna in axmedow qaldiya maxaa waa axmedow nin Soomaaliyeed waay yaa wuxuu sameeyno ina hadda hadii oo doorasho sameeyo wallahi billahi xasiga waxa uu sheegay in hal maamulka la hareerina kul wees doornaan hadda hadan ku sheegana cid maamulka la ku hareeraysa male ah taas uu sheegay madaxweynaha hadii axmed madow la doorto ee Jubaland la doorto asiya doorna waa doorin yahay be lacan la hadii uu ku soo baxo doorashada ah saameey ma ku yeelan kartaa doorasho qof codka lagu wado in dowlad Soomaaliya ay qabato ma badhacays qof socod ma dhacays hadii asiga la doorto qof cod waxa weey ee yaacuna filinkeeda hore wadankan doorashii of inay ka dhayn adna waa ogtay anuu waa ogaa ma garad gurigaasan leh kamera ku xiray imi ku xiray lagu dooda markaas aad doorashii odayaad wadanka ka dhawaad wadanka horta inta dawladda ay sii inta duur ka jirtay badan inay runta isku sheegaan raba marka aniga waxaan soo dhayna cid aan idii doorasho qabanaysa soo dhaweynayna inay waxaasuna siyaasad laga wato oo maalintii dawladdan waqtigeeda dhamaadan inay meesha hadda Ahmed Madow joogo la isku soo naqay ognahay marka cid aan idii doorasho qabanayso waa soo dhaweynayna waana maxsintiina leena marka Ahmed Madow hambalyan leh gormey Soomaali ay ka dhigto doorasho ku fiican wax gaari karta markii wadanka saddex kumeel laba kumeel markii la qabto almiino ka soo qaad markii dawladdu gacantaa ku jiro almiino markaas la dhigi karo inta gacanta lagu hayo amni u yihiin oo lagu noolaan karo oo qofna lagu dulminayn markaas la dhigi kara doorasho qof iyo la dhigi kara doorashada Jubaland ka socoto oo mid sax ay oo ku taageersanaya xilmadeedeenu dalkiisa oo horay wado marka in dawladda waxa sheekaynaysan aqoonsanayn bal sidee isku fajin kartaa laay dadley nool buguriisa asaga u taliye ninkaas asaga u taliye Jubaland marka asaga ma hada wuxuu asaga ma dandiisa ka gaari karaa ka taasa la Jubaland soo Soomaali moosimaad waa moosimaad laakiin waa ismaamul gaari ka okay hadii Jubaland doorasho ay ka dhacdo saameey ma ku yeelan doontaa doorasho qof iyo codka ay dawladdu wado oo dawladda Soomaaliya doorasho qof iyo codka ay wado inay gudaha dalkii galiso saa u yeelane laba dawladooda kala nahay taasna maamul waa tan maamul waa ay la gudaha Soomaaliya isleeyeen ha gudaha Soomaaliya kismiin madaxweynaha federaalka ah kuma agna ayadna waa maamul goboleed laakiin madaxweynaha Soomaaliya Soomaa ha yeena asxaab Maxamed ah kuma weyna wala soo dhow magacaaga ee sida warata doorashada qaban qaabada doorashada ka socota Jubaland assalaamu alaykum aniga Soomaali mi hadaa ya waa ka bax Soomaalimo afka Soomaali waa bartile ya problemka iyo mushaakilka iyo baxsasada ka socota ayaan u baxay ah ma salaam walaalo ah maamul goboleedka Jubaland soo hada madaxweynaha dalka Soomaali ino sheegay inaysan wax jiray ahayn aniga raahantayda qaadsanahay ma fahmi marka maamul goboleedka Jubaland oo taa wax jira ma baahana aaminsanahay waxay taabaniga sideedaba dawladdu maamul goboleedka ma jira midina doorashada diidanta doorashada ma diidanta doorashada wax jira ma aha waa wax ayaga la camiraha ayaan u dhahayna nolo camiro waay saana daraya intida oo soo qaatay hal iyo camiro waay ayaga la camire wadaan u fahanta hal iyo camirna waa hada gooni oo socaaya ma aha Jubaland waxay sheegay in sharciga ay ilaalinayaan dastuurkooda ay ilaalinayaan waqtigooda u dhamaaday saas ay doorasho u qabteen madaxweynihii hore oo hadda soo sharaxayo waqtigiisa waa dhamaaday karaa ninkaas nin cusub inuu imaada rajeynaa marka Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax
شبل تي في برتمها مقلدهم.